يعني ما انت او تاريخ اتاي بشي يعني افرتي بشي سبتمبر او كن يلا بينا باتن وحن شعلا هينا يعني كهالو مرحلة دا يعني سمال لان يحلقن اي مرحي سامي كوچرتو يعني تاسو هادا يكسو چرتي با مدو دور صناعة لكن ما لم بانتك دم بيساعد مدو اني اي كسي دريسو وحالة دو اي كسي اتكانيسو سيدي هوري runtii sida aynu ogaanahay in Soomaaliland dhowrki bilood oo dambeeyay waxay maraysaa marxalad caalamka iyo muwaadiniinta reer Soomaaliland ba in baqa gelisay rinjadii runtii muwaadiniinta reer Soomaaliland gudoomiyaha dambe ay qabeen aad moodo inay aad soo gaabsay iyadoo dadku ay maanta oo 30 iyo 20 sano ay ku dhawdahay Soomaaliland ay higsanayeen inay meel halka fiican ay joogan نصيب درو ان انتي لا دورتي مدحويلان هذا تلاد هيا مسبيحي ان الى لبكونيو تدبي تبنكي اي واحد موديسي ان ودنكو مال مالت كدميسا وسي غليي ان انو مركاسي واجهو عقبدو ان مرنو شرعي ودنكو مال مالت كدميسا لغسي فوغانيو ان لكن رنتي وحا ودنك هذا سي غليي dhibaatada ugu badan waa markii loo garab dhiibiyay oo si toos ah loo laabay in lagu dhaqmo shuruucii waddanka oo ugu weynay wixii dadku ay ku heshiyeen oo ah dastuurka aan dastuurku seen ognahay in waa wax bulshada ama waddan umadiisa ama bableeshkiisu ay ku heshiyeen oo afti loo qaaday ama afka sida kale luqada kale wax loo yeeso social contract waa dad intay isu yimaadeen wax ku heshiyeen waxa marka wadankaasi hore ugu mar karaa ay ku kala socon karaan waxa weeye waxa soo leelaaliyo ee Soomaaliland waxa hadda caado noqotay ee xukuumadda uu hoggaaminayo Muuse Bihi inay tii ay laashay oo aad moodo wadanka inuu xubsiibanayo ee military ee waayo deenka military-ga ah wuxuu yaqaanaa uu kaliya ee inuu wax dilo waxna xulo waxna cabriyo marka waxaan u maleynayaa mala military-nimadii ayaa wadanka qaybti military-nimada shaqeynaysa aan ciidamada qaranka police iyo military iyo asluub iyo marines wax walbana si toos ah loo adeegsanayaa waa mar khaldan loo siinayaa oo dadkii shacabka loo isticmaalaya aan runtii wadanka waxa 12kii August ka dhacay mudaharaad aan sidayn ognahay qodobka 23aad ee dastuurka faqradii 1aad iyo 3aadba waxay saacad u qeexaysaa in muwaadiniintu ay fikirkooda ku dhiiban karaan mudaharaad aan jornaalada tifiyada si madax banaan oo xurriyad oo aanay dareemin baqdin aan mudaharaadkuna yahay qodob ay waajibiyay dastuurku aan taas oo runtii markii xukuumadda loogeysiyay iyadoo waxa kaliya ay xaq u leedahay in loogeysiyo loo sheegay oo loogeysiyay aan muddo muran badan kadib waxa la isla gartay in mudaharaadka la qabto balse goobo cayiman lagu qabto aan in badan horta waxa dadka lagu khaldaa in mudaharaadka ma naqaano dadkeena mudaharaadka ma bisla arintaas waa baqdin gelin iyo barbagaana ka socda xagga xukuumadda mudaharaadkii dhacay labadii mudaharaadba waxa umadu shacabka reer Soomaaliland iyo caalamku ba qiraya inay ahaayeen mudaharaad nabad geliyo marka la leeyahay mudaharaad nabad geliyo waxa aan ka wadaa dhinaca shacabkii mudaharaadayay si nabad geliyo ay u mudaharaadeen cidda laakiin rabtay inay sawirka bedesho oo mar walba si mudaharaadadu aanay mudaharaado u dhicin oo ay marsi u hesho sawirka bedesho ciidamada maleeshiyaad oo qabiilaysan oo beeleysan oo gaar loo soo toobartay oo ciidamada booliska qaarkood ay dharcad ahaayeen oo la wada arkayay oo qaarkood ay dil geysteen taasa marka mar walba xukuumadu ay isku daydaa si ay uga baxsato ama ay uga hortagto in la ilaado mudaharaadku nabadgelyo ku dhamaado barin mid kala dhacaya marka mudaharaadka waa la soo dhex galay iyada dawladdu u bedeshay mudaharaad aan silmi ahayn laakiin mudaharaad silmiye buu ahaa kii labaadna waa loogaa wuxuu isu bedelay baxa suuq in 7 qof ku dhimato 100 in ka badan markaasi dhowdhow ay ku dhaawacanto in ka badan 70 qof 100 qof ku dhow jeelasha la geeyo nasiib darooyinka kale ee Muuse Bihi uu soo kordhiyay aad iyo aadka runtii shacabka reer Soomaaliland iyo caalamku la yaabin waxa kamid ah haweenkii oo xurmo gaara iyo xishood gaara ka mudnaa xukuumadaha iyo shacabka cid kastaba gaal iyo islaam
in uu dowladiisan aan xurmada lahayn ee xishoodka lahayn ay si runtii bareedha ay hablo gashaantiya ah hooyooyin iyadaan u kala eegin ay markaasi jeelash ka buuxisay. waxaa kaloo taa kasii daran in jeelashii markaasi magaalada Hargeysa iyo Burco meelii laga qabtay aan lagu xirin ee la geeyey Gabiley iyo meelaha kasii fog waa caar, waa dumar. marka waxay ku tusinaysaa heerka ay xukuumaddani ka marayso. marka soo qaato xadhigga xaqdarrada ee hadda waddanka ka soconaya, dadku runtii waa dad xora. dastuurka ayaa mar walba muwaadiniinta u damaanad qaaday inay markaasi dhaqdhaqaaqooda iyo xorriyadooda iyo hadalkooda ay xor u noqdaan. tii meesha way ka baxday, waddanka wuxuu isu bedelay carjuuqdha iyo is-addoonsi, in dadka loo cagajugleeyo, in dadka suuqa laga qafaasho, in dadka bilaa maxkamad la iskaga haysto, iyadoo aynu ognahay runtii qodobka 72-aad ee dastuurkeenu uu dhigayo qofka xorriyadiisa laga qaaday. wuxuu xaq u leeyahay, faqradiisa kowaad ay leedahay, inuu sida ugu dhaqsaha badan ayaa la yidhi, sida ugu dhaqsaha badan daqiiqadaha la qabto inuu la kulmo qareenkiisa, ehelkiisa iyo cidduu codsado. taasi kumbaliyadii Soomaaliland maanta kama jirto. waxaa kaloo isaguna dastuurku damaanad qaadaya qofka la qabanayo in la haysto qabasho ama waaran ka soo baxay garsoore awood u leh. taasoo dhan waa la buriyey. waddankii dictatorship baa ka dilaacay. waxaa booliiskii loo dhiibay military, waynu ognahay general dabagale maaha nin booliis ah, waa nin military ah. militaryna xuduudaha iyo difaaca iyo la dagaalanka cadowga ayaa markaasi u jiraa. marka waxaa muuqatay in Muuse Biixi xukuumaddiisu ay cadowgaba aanay u aqoonba, waxaynu moodaynay u yaqaaniin shacabka reer Soomaaliland, nabadgelyada ku mudaharaadaya shacabka reer Soomaaliland ee doorashada doonaya, in laysugu soo biyo shubtay inuu kaasi cadow noqday. waxayna ka muuqanaysaa ficiladooda iyo qaabka ay ula dhaqmayaan shacabka. waddanka runtii haddii sidan uu kusii socdana wuxuu geli doonaa meel aan laga soo qaban karin, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya oo iskale madaxweynaha maanta jooga. sida hadda igu maqalaa commissionkii laysku qabsaday ee saddexda xubnood ee kulmiye ahaa ee xilalka kulmiye ka hayay, qaarkoodna iyagu xil haya uu magacaabay, ayuu haddana baarlamaan kusoo celinayaa. dawacana waxaa la yidhi meeshay macaalidaad ugu baratay macaalo lagu baqtidaa halkii hore ee markaa uu markii hore ka marsaday kuwii hore ee diiwaangelinta, tii uunbuu markaa Muuse maantana doonayaa. waa madaxweyne ku raba si jujuub ah inuu waddanka ku maamulo. waa madaxweyne aan tixgelinayn guurti iyo odayaal, madax dhaqameed, wadaaddo, aqoon-yahanno, aakhirkiina ku gacan saydhay ganacsatadii ugu dambeysay iyo wixii ay soo gudbiyeen. markaa runtii maanta wuxuu bilaabay inuu madax dhaqameedkii waddanka ugu waaweynaa uu markaasi xidho, isagoon wax dembiya markaasi kusoo oogin ama wax dembiya ama waaran maxkamadeed loo adeegsan. waynu ognahay Suudaan Cabdi Gude oo ah guddoomiyihii guud ee guddiga garxajis oo ku suntanaa nabadgelyo iyo dadka markaasi nabadooda gacanta ku hayay inuu maanta mandheere ku jiro. waxyaalahan maanta waddan ka soconaya runtii waxyaalaha dadku ay u dulqaadan karaan ma aha. Soomaaliduna waxay tiraahdaa awr xamilkii waa qaadaa laakiin xarigga qalloocan ma qaado. waxa maanta ay u muuqanaysaa reer Soomaaliland xarigii qalloocnaa, waxaan leenahay war ma qaadi karaan, intaa ka badan dadku ma qaadi karo. salaadiinta iyo madax dhaqameedka ugu weyn yahay Cabdi Gude iyo dadkii mudaharaadka lagu qabqabtay, waxaan leenahay sidii salaadiintu sheegeen, sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyadooda loo socoliyo. waxaanu taariikhda ku maqalnaa Cabdulaahi Askar iyo rag la mid ah in jeelasha lagala baxay. dee raggii ka saarayba rag bay ahaayeen, marxaladii kaga saarayna marxaladaha maanta jira kama ay duwanin. waxaan leeyahay dadkaa ku kalliifina in jeelasha Soomaaliland noqdaan goobo la ysku weeraro oo ay dadku dadkooda markay sharciga waayaan gacanta ku qaataan oo kala soo baxaan. heerka haddaynu isla gaadhnana madaxweynena la ahaan maayo, wasiirana la noqon maayo. waxaan kaloo runtii aad u cambaaraynayaa wasiirada ka madhan milgaha wasiirnimo iyo dowladnimo markii mudaharaadku dhacay, sida ka baxsan hanaanka lagu yaqaano dowladnimada iyo wasiirnimada iyo dowladaha u hadlay, qaarkood ay mudaharaadka horan lahaayeen jingadaha jeexay sida Saciid Sulub oo kale. tii dambena intuu tegey oo xabaashii dadkii la laayay tegey oo wax allaale wuxuu ka doonay iyo wuxuu geeyey iyo wuxuu markaasi ka raadiyey iyadoo weliba lagula taliyay inaanu tegin uu tegey, markii dadkii dadkooda la laayay kuwii siisiyeen oo shiideen oo dhagxiyeenna, uu isagoo xiiqdii qabashir jaraay u qabtay oo aan nasan dad caayay aflagaadeeyey beela isku diray laba beelood oo waliba jifiyo reerkiisa si toos telefishinka iskaga diray, ayaan darooyinkaasa waddanka ka jira. haddii dowlad xishoonaysa iyo madaxweyne arrimaha waddanka jira u turaya uu jiri lahaa,
ninka noocaas oo kalaa xilku ka qaadi lahaa iyo kuwa lamidka ah ee warfaafinta iyo isgaarsiinta oo isaguna yidhi wax laayaba lama garanayo, waxbadaba kuma dhicin, meela ku dhinteen lama anagu maanaan ogeyn. Marka waddankii waxaad moodaa in uu ku sii socdo haawiya shafaa juru finhaar tii ilaahay subxana wa tacala uu sheegay, ilaahay naga badbaadiyo. Waxaana riixaya oo waxaan o dhan dabada ka wada waxaa shaqaynaya rabitaanka qofka. Waxaa meesha ka baxay wax wadalahaanshihii iyo talawadaaggii waddanku ku dhisnaa, jujuub iyo aniga sharciya oo laftayda gebigaygaaba sharciya ka samaysan, waxaan idhahdaa sharciya wax kala dhegaysan maayo. Taasuu waddanku runtii ku socdaa. Si gaara wasiirada waan cambaaraynayaa, weliba ninka laa Saciid Sulub aada iyo aada iyo aada baan u cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay kala dhex baxreeraha fidmada iyo qabyaaladda lokalnimada ah hooseysa ee daciifka iyo jifooyinka aada iska horkeynayso, ma jiro jifadaada iyo jifo kale iska horimanaysaa, ma jirto jifada Muuse iyo jifo kale iska horimanaysaa. Soomaaliland maanta qabyaalad uma socoto, qabiilka Muusena cid kuma socoto, qabiilka Carana cid kuma socoto. Dad reer Soomaaliland la yidhahdo ayaa mudaharaadaya, xuquuqdooda doonaya, xoriyaddii ay siyaad bare kula dagaalameen doonaya. Muuse siyaad bare kama wanaagsana, dictatorkuna calaamado gaar male ficilka uu sameeyo ayuu dictatorku noqdaa. Haddii la xidhayo dadkii, haddii la sii deynayay, haddaan la xidhaynba waxaan leenahay ma xidhaynba waxaan leenahay.